maalinta qiyaame marka dadku banka isugu soo baxo ayaa adiga ceeb gaari ku saarantay. Calaa ruusi lashaad baa lagu soo taagayaa. Wixii aad xaday iyadoo tuurta ku sido oo ay weliba qaylinayaan oo dadkoo dhammi ku arkayo ku maqlayaan ayaa lagu soo taagayaa. Inta qiyaamaha banku dadku taagan yahay la xisaabayo, dee konton sannadood meelahaasaa la taagnaadaa qiyaamaha. intaasoo dhan tuurtaad ku sidaysa, khalqiga ilaahay oo dhammina waa ku arkaya, hadhowna naartii baa kuu dambaysa. saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay, wamaa kaana linabiyina an yagul waman yaglul yati bima qalla yowma alqiyaama, baa ilaahay yati bima qall, wuxuu la imanayaa wixii uu khiyaameeyey maalinta qiyaame banka isagoo taagan oo tuurta ku sida. saa daraaddeed baa xadiiska saxiixeynka ku soo arooray, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, intuu tuuganimada xoolaa dadka dhexaysa ka waramay oo aada u weyneeyey oo uu tilmaamay dembigeedu intuu leegyahay, ayuu dabeetana wuxuu nebigu yidhi, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaama calaa raqabatihi baciirun lahu rugaa, war hooy akhrayaan idan arkin maalinta qiyaame adigoo tuurta ku sita neef geel ayaan ku arkin, buu nebigu leeyahay. neefka geeloo reemaya ama dee cod samaynaya, neef geela oo dhawaaqaya adigoo tuurta ku sita yaan idan arkin, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. neef geeloo ololaya adoo tuurta ku sida ayaan ku arkin oo leh, yaa rasuul allaahi aghithni, ilaahay rasuulkiisiyow ii gargaar leh. faaquulu laa amliku laka shay-a qadab laqtuk, nebigii naxariista badnaa ee aakhiro shafeecadiisu tirada badan tahay ayaa ku odhan doona maanta, haddaad waxa kan xaday war hooy yaan idan arkin, buu yidhi, idinkoo neef xoolaa neef geela tuurta kaa saaran yahay oo neef ku qaylinayo oo aad leedahay, rasuul allow ii gargaar oo annaan ku odhan doono, laa amliku laka shay-an qad ballaqtuka, waxba maanta kuuma hanto, waa ku soo gaadhsiiyaan leeyahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. waxba yowma laa yugni mawlan can mawlan shay-a, ilaahay wuxuu leeyahy waa maalintaan cidina cid wax ka taraynin. nebi maxamed oo ilaahay subxaanahu watacaala ku tilmaamay rasuul naxariis badan inuu yahay, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. nebigaa ilaahay uu ku sifaynaya inuu naxariista badnaa salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa maanta odhan doona, waan anigu waxba ku tari kari maayo, anigu anigii ku soo gaadhsiiyey markaa dunida joogtay. waxa uu nebigu tilmaamay, haddana kuma dayninkaase, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaamati calaa raqabatihi farasun lahu xamxama, waryaan midkiin arkin tuurta faras ku sida, faras dhanbaa tuurta ku sita, neef geela tuurta ku sida, neefkoo lahu xamxama waa codka sahiilka ka yar bay dhaahdaan, adigu isna reemaya dhe faras dhawaanqaya adoo tuurta ku sita oo leh, ilaahay rasuulkiisiyow ii gargaar oan ku odhan doona, buu nebigu yidhi, maanta laa amliku laka shay-a adna waxba kuuma hayo, qadab laqtuk waan ku soo gaadhsiiyey. markaasuu haddana nebigu leeyay, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun lahaa thugaa-un, war la xiyaysa adoo tuurta ku sitan yaan qiyaamaha ku arkin, buu nebigu leeyay, oo leh ii gargaar waan odhan doono, waxba kuuma hanto, waanigii ku soo gaadhsiiyey, war qiyaama ayaan idan arkin, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. adigoo tuurta ku sida nafsun lahaa siyaax, addoon ama addoomad qof bini aadam adoo tuurta ku sida oo leh ii gargaaro, aan leeyahy war kuuma gargaari karo, waan ku leeyahy war waan ku soo gaadhsiiyey, yaan arkin, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. adoo tuurta ku sita riqaacun takhfiqu, sida dadka la rabo maantan uu ilaahay u tilmaamaya in loo ceebeeyo, mid cala la dusha ku sita baa la yidhi, laakiin maradu miya aamusantay may, nebigu wuxuu leeyay takhfiqu, sida calankay babonaysaa way sanqadhaysaa, si dadku ku arko.
adigoo Maryo tuurta ku sita, Maryuhu se ay babbanayaan oo dhawaaqayaan, yaan ku arkin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo le ilaahay rasuulkiisiiyo ii gargaar. Aan ku odhan doono waar anugu laa amliku laka shayan, waxba kuuma hanto, waa ku gaadhsiiyey, warkii waan ku soo gaadhsiiyey. Waryaan arkin buu nebigu leeyahay, idinkoo taamusari tuurtiina saarantay waa fidada iyo dahabka bay culammadu yidhaha lacagta. Cala kulli xaal, xadiidkani waxa uu tilmaamayaa maalinta qiyaame qofkii mujaahidka soo noqday hadduu xado xoolihii dadka ka dhexeeyey. Dee kaan mujaahidka ahayna markaa maxaad u maalaynaysaa? Hadduu xado xoolihii dadka ka dhexeeyey qiyaamaha isagoo tuurta ku sida inuu ise soo taagi doono, oo weliba nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu odhan doono anugu waxba kuuma haya adiga, ha kaa dulcido, ha ku dul saaraato, waa khizyi maalintaasi. Waa amaama shuhuud, amaama dadka hortooda lagugu ceebaynaya, naartiina waa kuu dambaysaa, naartiina waa dambaysaa. Sida daraaddeed axaadiista baabkan qaar ka mid ah imaamu Muslim wuxuu ku soo arooriyey fi baab al-imaara, imaam al-Bukhariina wuxuu ku soo arooriyey maxay fi baab al-jihaadi wasiyar, maxay tilmaamaysaa? Imaamu Muslim wuxuu baab al-imaara ugu soo arooriyey bay leeyihin, wuxuu u degayey bay leeyihin dadka madaxda ah, iyadoo axaadiistan ay jihaad ku soo aroortay ayuu imaamu Muslim wuxuu ku soo saaray kitaab al-imaara buu ku soo saaray si uu u tilmaamo madaxdu inay tahay. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam khawla al-ansaariya baa waxay leedahay. Waxaan maqlay nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illaahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama, rag baa dunida markay joogaan maalka ummadda xoolaha ilaahay iska dhunban doona buu nebigu leeyahay. War naar bay kuwaasi leeyihin buu nebigu leeyahay maalinta qiyaame. Imaam al-Bukhariyu wuxuu kaloo soo saaray can Cabdillaahi ibni Camrin qaala kaana calaa thaqli nabiyi sala allahu calayhi wa alihi wasalam rajulu yuqaalu lahu kirkira, nin kirkira la yidhaahdo ayaa alaabtii nebiga siday buu yidhi, dabeetana wuu dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi huwa fi naar, kirkira naar buu galaya. Markaasaa la baadhay buu yidhi, dabeetana waxaa laga soo helay mara yaro xaday. Culammada muslimiinta waxay yidhaahdaan quluulku, tuugadaasi xoolaha dadweynaha la xadaa, waxa ay leedahay noocyo tiro badan bay yidhaahdeen. Koo waxa ugu horreysa taa aynu soo sheegnay ee faygi iyo qaniimada wixii laga xadaa, ow nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka hore ku tilmaamayey kallaa innii ra'aytuhu fi nnaari fi burda ghallaha wa cabaa. Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdeen dadka zakada soo ururinaya hadday wax ka qaataan oo ka xadaan, nin la yidhaahdo Abi Mascuud al-Ansaari ayaa wuxuu yidhi nebiga ay diray calayhi salaatu wasalaam saaciya inaan zakada soo gura lay diray, dabeetana wuxuu ugu yidhi inطaliq aba mascuudin walaa ulfiyannaka yowma alqiyaamati tajiu calaa dahrika baciirun min ibli sadaqa lahu rugaa'un qad ghalaltahu. Warod xoolaha zakada soo ururi buu ugu yidhi, oo hooy iminkaba waa markuu dirayuu nebi maxamed la hadlaya, xoolaha soo ururiyo qiyaamahan ayaan ku arkin buu yidhi adigoo tuurta ku sita neef geela oo aad sadaqada xa ka xadday yaan qiyaamahana ku arkin buu nebigu ku yidhi. Saxaabigii markaasuu yidhi idan laa antaliq, dee haddaa anugu xoolaba ururin maayo buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow. Nebiguna wuxuu yidhi idan laa ukriha, kugu qasbi maayo. Saxaaba anigu wuxuu leeyahay mar haddii aakhiraba saa laysugu qabsanayo anugu xoolaba shaqadayda maaha, soo ururin maayo buu yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaa kugu qasbi maayo. Xadiidka Abi Dawuud baa soo saaray, imaam al-Albaniina waa xasan buu leeyahay.